waxaan halkan isugu ka yeelay shirkan jaraa'id aan ku cadeeyay mowqifka dowladda soomaaliyeed ay ka qaadatay shir la sheegay in lagu qaban doono nairobi sanadka soo socda oo looga hadlayo khayraadka petroolka soomaaliyeed oo ay qabanaysay hay-ad loo yaqaano international research network oo websaydeedeeda iyo xiriiradeeda adduunka lagu arkay. Waxaan caddaynaynaa mowqifka dowladda soomaaliyeed oo ay wakiil u tahay wasaaradda petroolka iyo khayraadka macdanta in shirkaas aysan dowladda soomaaliyeed lug ku lahayn qabanqaabadiisa iyo diyaarintiisaba. Waxaan adduunka u caddaynaynaa Soomaalida iyo shirakaadka danaynaya khayraadka petroolka soomaaliyeed in ilaa hadda aan la gaarin waqtigii la qaban lahaa shir looga hadlayo petroolka soomaaliyeed oo lagu soo bandhigayo in lagu kala qaato qandaraasyadii shidaalka soomaaliyeed. Taas waxay meesha ka saaraysaa madmadooga maalmahan suuqa soo galay oo dowladda soomaaliyeed mowqifkeeda ku cad ay ku sheegayso in shir aysan wasaaradda petroolka qabanqaabinayn aan la qaban doonin. Shirkaas wuxuu dhici karaa marka dowladda soomaaliyeed ay dhammaystirto inta loo baahan yahay oo sharciga petroolka iyo xeer nidaamiyaashii kale lagu dhaqayay shidaalka. Markii intaas noo dhammaystirmaan, ummadda soomaaliyeed waxaan u ballanqaadaynaa inaan soo bandhigi doono shir caalami ah oo lagu qaban doono meel kasta oo adduunka ka tirsan oo looga hadli doono sidii loo iibgeyn lahaa ama loo soo saari lahaa shidaalka soomaaliyeed. Hadda waxaa mowqifkeena ku cad in aan leelnahay in aysan jirin wax shira oo nairobi ka dhici doono oo dowladda soomaaliyeed ay qayb ka tahay oo looga hadli doono khayraadka petroolka soomaaliyeed. Marka wasiir, marka laga soo tooy inaan beri ka tihiin oo shirkaas inaan waaga ka ogeyn, maxaa dowladda hadda qorshaha uga yaala in hay-ad, maadaama tahay hay-ad caalamiya oo waddan macruufana ay ka diiwaan gashan tahay, tallaabo noocee ah idin xilinaan qaadaa? Tallaabooyinka nooxiga waxaa yahay maantaba tallaabaan qaadnay oo aan ku ogeysiinay ol intii anaga xiriirka aana lahayn oo ay ku jirto lafteeda dowladda Ingiriiska oo ay ka diiwaan gashan tahay shirkadan. Waxaan ogeysiinay safaaradda Ingiriiska ee Muqdisho in shirkaas iyo qabanqaabadiisa dowladda Soomaaliyeed ay beri ka tahay oo aan shaqo ku lahayn. Waxaan kaloo ogeysiinay dhammaan shirkadaha caalamiga oo danaynaya khayraadka soomaaliyeed in aan hadda ilaa hadda la gaarin heer waqtigii aan soo bandhigi lahayn qandaraasyada shidaalka soomaaliyeed. Mashaada badanti petroolka soomaaliyeed waa in aan waxaan diyaarinaynaa oo haddana noo yaalay sharcigii lagu dhaqi lahaa petroolka soomaaliyeed. Wuxuu ka gudbay golaha wasiirada, wuxuu yaalaa baarlamaanka. Akhrintii koowaad waan marinay, waxaan sugaynaa akhrintii labaad iyo akhrintii saddexaad iyo in baarlamaanka iyo aqalka sarba ay u codeeyaan. Waxaana rajo weyn ka qabnaa insha allahu tacaala arrinta sharcigaasoo waxtar weyn uu ummadda soomaaliyeed in uu la meelmarin doono uu noqon doono sharciga hagi doona soo saaritaanka shidaalka soomaaliyeed mustaqbalka insha allah.